madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo waxa uu maanta qasrigiisa madaxtooyada ku qaabilay isla mar ahaantaasina uu kula yeeshay kulankiisii ugu dambeeyay golihiisa wasiirada oo isoo wada shaqeynayeen muddo gaadhaysa 7 sanadood madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo intii kulankani lagu guda jiray waxa uu uga mahadceliyay golihiisa wasiirada sidii quruxda badnayd ee uga qayb qaateen ololihii iyo waliba doorashooyinkii ka dhacay guud ahaan dalka jamhuuriyadda Soomaaliland kulankani oo saxaafadu dibad jooga ahayd markii uu soo dhamaaday waxa halkaasi ka hadlay kulankani na faahfaahiyay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dalka jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdullaahi Maxamed Daahir Cuukuse wacan aad ladiisii ka mid ahaa iyo waxa halkan fadhiya xubnihii golaha wasiirada wasiiradii wasiir ku-xigeenadii iyo wasiir dowlayaashii kulankan ama muuqaalkani waxa uu ka soo baxay shirkii golaha wasiirada ee u dambeeyey oo madaxweynuhu uu nagu sagootiyey waxaanan lahay xisbiga kulmiye annagoo xubnaha ah oo xisbiga kulmiye ah maanta waxaanu dhammaystirannay xilkii aanu haynay xukuumadda oo berrito marka uu madaxweynuhu xilka wareejiyo ayuu nagaga eegyahay berri haddaaya ayuu xilkaas nagaga eegyahay markuu madaxweynahana magacaabay waqti xilka uu wareejiyo madaxweynaha soo cusubna waxaanu nahay isku xisbi waxaanu nahay mudanayaashii ama golihii soo saaray ee ka dhigay madaxweynaha cusub waxaanu nahay golihii ku guulaystay inuu xisbigu laba doorasho madax ka noqdo dalka oo uu hoggaanka dalka ku guulaysto waxaanu ummadayada iyo shacabiga iyaga uga mahadnaqaynaa sidii wanaagsanayd ee xukuumaddaasi ula soo shaqeeyeen waxaanu annaguna isku bogaadinaynaa tacabkii tirada badnaa ee lulwadnimi iyo waxqabadkii sababay in kulmiye mar labaad la doorto madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo waxa uu golihiisa wasiirada la soo shaqeynayay muddo gaadhaysa 7 sanadood maalinta berriyana haddii aan la wado la ogolaado waxay noqon doontaa maalinta uu si rasmi ah xilka ugu wareejin doono madaxweynaha bedeli doona isaga oo noqonaya Muuse Biixi Cabdi waa xiriir koosar wararka Star TV Hargeysa.